كلن وعنا وناكسن إذا هن تيم بخيارته وذا نقل حري دايميل كاستي ودون إذا كجوكتان ومركلة يحب إنت نفاق دادا وحنا دا وضيال برنامج كنا عندي ردا كسر دورنا قد بحي سبضا واي كم ديهين مهد عباش وابين كي حالي هاد قال حوق الله قلي قار كم دا مامول كاب سومالي لان تاسي والله تلماما يوينو خلاف حوق سوكال ديح قلي وحاكرو ميشا لغم مقعابو قوج عدا كغوستي شان تكنيكا واي وطان شان كم دا قلاسي دا حوق قيسي يا الله تلماما يائن لغود بجوغو كواسي وادي دنك هاوت كي دنك باري وعاكلو دا وضيال برنامج كينا هاتكم مغلي دونتان وراركي وقودن بيه نغسو غادة يا مغالة دا مقدشو يا تلماما يا إن حزبيقي لورن جري نباد يو نولول أي قبيه هم بقاتو عين قودي لا شغين إلا دا قالامي دونان مسوغ ماسوق الدولة دا وغامين ايو مدحوين حسن شيخ محمود وعاكلو دا وضيال برنامج كينا هاتكم مغلي دونتان وراركي وقودن بيه نغسو غادة يا دالكا توركيغا يا تلماما يا إن مدحوينها دالكا سي ورجب دايب أردوغاني وعودتكا tirada badan uu ku hoggaaminayo taasi oo idinku hayno warbixintii ugu dambeysay iyo waliba ifafaalaha ka soo baxaya reer galbeedka ayaa madaxa gacmaha saartay kuwaasi oo ay ku xun yihiin soo noqoshada madaxweynaha dalka Turkiga ama madaxweynaha Islaamka waa Recep Tayyip Erdogan ee daawadayaal qodobka kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa xaaladda ugu dambeeyay ee dalkaasi Turkiga qodobada kalena way inoo raaci doonaan waxaan ku soo dhaweynayaa istuudiyaha ay kula sugan saaxiibkay goonaya waliba ninka lagu magacaabo engineer Bidan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda doorasho ee dalkaasi Turkiga hadii aan ku horeyno ee Bidan oo doorashada dalkaasi Turkiga maxaa ugu dambeeyay ee doorashada Turkiga maanta ayay bilaabatay runimada hore ee saaka saacada dalka Turkiga markay ahay 8:00 isla markaana si habsamil ah ay u socotaa dhawaan waxa codkiisa dhiibtay madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Recep Erdogan sidoo kale ninkii isaga la tartamay Kemal Yasar markaana codkiisa dhiibtay waxa codkii ka gaaray dhiibteen madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Recep Erdogan Istanbul ayuu markaana codkiisa dhiibtay halkaasna Kemal oo Ankara codkiisa markaana ka dhiibtay sidoo kale waxa habeenimada xalay dhacay dhacdooyin aad matana ay caalamka loo hadalayo oo kamid aha ninkaasi oranaysay doorashada halkaas ku soo gabagabeeyay taasi oo ku tusinaysa faalaha in matana ay doorashada cid ku adkaan doonto hadaan tusaale soo qaadano Tayyip Recep Erdogan wuxuu ku soo gabagabeeyay doorashadiisa ama ololaha doorashada masjidki weynaa Hagia Sophia iyo matana ku soo gabagabeeyay masjidkaasna kullay taariikh dheer iyo matana ay leeyahay ومثل عثمانيين سو جري كذب كان يسد لو بدل لو بدري ما كده مرة مثلا وكي هذا تركيا وبدري مثلا طيب رج أردوغان مساعد وين ذلك تركيا إن هذا مثلا لقد يوسف يلا يرد ما إيسا هل كاسو كتب كذي يكون دو عيستي شعب كان كله حلي هل كا نك إسقرا ترتمى كمال إسقرا مثلا وأنكرا وبغضي أما كسو قبل قبل يجي محوها دورشة محوها أوتي qabriga Mustafa Kemal Ataturk oo ahaa asaasihii xisbiga hadda asagu ku taagan yahay isla markaana ahaa asaasaha dalka Turkiga ninkaas oo cilmaani ahaa diiday xataa in masaajid laga aadaamo afka carabiga matalan yiri luqada dalka laga aadimo marka ninkaas oo wariyay dhibaato badan dalka Turkiga ka geystay in uu ku soo gabagabeeyay taas marka wax ku sinaysa in ninkaasi uu yahay nin mayal adag oo dhankaas matana u badan sidoo kale ninkan haddana waxa uu aaminsan yahayba ninkii diin ahaan la yiraahdo calawiyiinta waa shiicawa nin shiicawa weeye calawi maxaa calawiyiinta waa calawi waxa ay qayb shiicad ka mid ah waxaana ka mid ahaaba Bashar al-Assad ninka haddana matana haysta Suuriya yaa matana calawi sidoo kale goobaha saaka laga codeeyay ama laga codeynayo waxa weeye waa 1981 santuuq waa garta يا مثلا ساكا يلو عديني دتك وحلو ديدي تليفون هذا إني مثلا أي صورة أكو قادة كاميروينك يروح رمتها الله ما أقوله دتك عدين وحي جاريان لحدني أفر مليون أو قف أو ضل يدي بدو كوتشرو يا مثلا هي جاريان دتك أنت بدن وحي أت أقول عصينهن طيب رجع أردوغان هب ما موسكي ما تأكل ما دورش هذا runimada hore saaka fail buu soo galay failkiisu u soo socday matana uu ku imaaday goobtii codka uu ka ridanay halka Kemal isaga soo socday uu ka bilaabay goobtii codbixinta sidoo kale waxa dadka aad u la yaabeen dadkii gudiga doorashada markii ay codka dibanay Erdogan dhamaan way u sarakaceen iyo matana u joogsaday halka Kemal isaga matana hal qof uu istaagay xataa aysan jirin oo dadka ay lahayn waxan yaa naga qabtaa marka doorashadaas waxaad garan kartaa iskooley faahfaahinta way dhiman tahay codkii wuu socdaa in uu ku guuleysan doono mar kale muxuu ahaa ninkan la yiraahdo Tayyip Recep Erdogan oo ah nin ay muslimiintu adduunka aad ay u jecel yihiin marka la fiiriyo waxyaabaha uu ku soo kordhiyey sidoo kale dalka Turkiga wax aad u farabadan uu ku soo kordhiyey hadda tusaale aan soo qaadano
asaga markaana wuxuu sameeyay diyaarado oo khaas ah dalka Turkiga oo drone si ah wuxuu sameeyay ee gawaari cadceed ku shaqeyn doona oo gooni ah dalka Turkiga dhoofin doona markabkii xambaarahay maxan ku dhahay gudisiyada imtana soo saaray waxyaalo fara badan wuu sii socdaa wali taayadu ay taagan tahay halka Kamal asaga u leeyahay hadii aan ku guuleysto garoonka ugu weyn dalka Turkiga ee Ankara waxaan ku wareejin doonaa shirkad dalka Mareykanka laga leeyahay taasoo ku tusinaysa markay dadka ay ka shakiyeen in ninkan kaba u iibsanayay dalkaba ha ninkan nin meelka laga wato way halka uu asaga ku dadaalay Erdogan in dalka uu sara u qaado ay noqdaan dad ka dhex muuqda adduunka si aad u dhex muuqdaan qof isagana wuxuu doonayaa in wadan muuqdo inuu ka dhex muuqdo waa ku dhex jiro wadan aan doonayaa marka laba nin oo ma isku mid ah ma ahan ta ninkan wuxuu aaminsan yahay in dalka Turkiga uu yahay dalka adduunka ugu qowda weyn halka Kamal uu aaminsan yahay in iyaga ay yihiin dad daciif ah ku dhex nool Mareykanka aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal warbixinadii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo wararka dambe ayaan ku qada dhigi doonaa meesha la kala marayo iyo waliba cida ay guushu raaci doonto iyo gudiga doorashooyinka oo tilmaamay ilaa iyo 12ka magribnimo in aan wax ifafaala ama hordhaca aan laga sheegi karin doorashada ka socota dalkaasi Turkiga daawadayaal markale iyo barnaamijkeena ayaan ku dhex jiray wada soo dhaweyneynaa hadii aan ku bilowno ninkii lagu magacaabi jiray Mahad Cabaashe ayaa wax ay habeenkii xalay dagaal uu dhex maray koox la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Soomaaliland waxaana la tilmaamayaa in dagaal xoogan uu dhex maray dagaalkaasi oo muddo socday ayaa la sheegayaa in uu khasaare geystay hadaba meesha ay wax ku dambeeyeen iyo xaalka siduu yahay waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayo Gooni oo qabkay wuxuu socday aan furgado ma san tahay in meesha lagu magacaabo Samakaab ayaa xaalad dagaal ka dhacay dagaalkaas oo wuxuu dhexay ciidamada oo hoggaaminaya Mahad Cabaashe iyo ciidamada Soomaaliland waxa la isku qabsaday in ciidamada oo Mahad Cabaashe hoggaaminayo oo gaaray ilaa 300 askari la kala diro oo si maxalli rasha shan lagu dhex daro in beesha isaaq lagu dhex lumiyo maadaama laga baqay inay is dhiibaan Mahad Cabaashe arintii korriimay xabad ayaa ka bilaabatay meesha lagu magacaabo Samakaab xabad markay bilaabatay muddo ay socotay dhowr mar isku noqdeen oo isur fadhiyeen saaka aroortii waxa soo hadlay Muuse Biixi iyo Nuux Taani waxayna amreen in xabadda hubka hoos loo dhigo Mahad Cabaashe ciidankiisa iyo ciidanka Soomaaliland la isku daro xabadda la joojiyo dhaawac ilaa 7 qof oo gaaray labada dhinac soo kala gaaray dhimashadana hal qof ayaa lagu sheegay oo dhanka Soomaaliland marka waalishiisay waxana lagu amray inay dagaal galaan 18ka May koor ina magaalada Lascaanood qabtan ayaa lagu amray Mahad Cabaashe ciidamada Hargeysa laga soo diray oo fara badan oo dhowr boqol gaaray ayaa loo soo diray oo soo gaaray ciidamadaas waxa la yiri marka Mahad Cabaashe ayaa masuul ka ah asaga laga rabaa inuu weeraro Lascaanood soona afjar maalmaha soo socdo waliba maanta waa in maxaa la yiri 14 bisha inay tahay jacla hadaan qaldanayn marka waxa la yiri inta 4 bari oo ka dhimis 18ka waa in Lascaanood ku qabataan Mahad Cabaashe raal gelin la siiyay waxa la yiri hadaan Lascaanood qabatana waxa laga dhigi doonaa tale ku xigeenka ciidamada maxaa jira Soomaaliland gabi ahaantoodba Nuux Taani ku xigi doona marka arintaas jagadaas loo balan qaaday ninkii maxalla Mahad Cabaashe ah arintaas ayaa dhacday dagaalka xalna waa laga soo kabsaday weyn keeshiyeen marka dhanka kale waxa jira ciidamo goostay oo SSC u goosanaya laakiin SSC iyo Lascaanood aan gaarin oo dhulka hoodka ku baxsaday shan tignikana wato 32 dhalinyaro askari ah askar aan macal taliyahooda isla socdo ayaa waxa u baxsaday dhanka hoodka Soomaaliland ciidamo ayaa ka daba dirtay oo xero inaysan intaas u gelin inay soo qabtaan marka bariyahan soo baxsada ayaa badatay muddo 7 gudihiis 3 jeer 4 jeer ay ciidamada SSC goosteen marka cabsidaas darteeda waxa laga daba diray ciidamo fara badan kuwaas oo marka baad goobay oo dhulka hoodka baad goobay ciidamada SSC marka xaaladaasna way soo korortay oo xaalada Lascaanood dagaal ayay leysa in qir iyo qir la kala taageeyay ciidamadaas baxsadan wala daba taageeyay Mahad Cabaashe asagoo duulan ka ah oo ku socda Lascaanood oo Samakaab ka soo dhaqaaqay ayaa la sheegaya haddana go'o jacad inuu soo gala laga yaaba maanta iyo beri waqti noqoto inuu dagaal qaadi doona la sheegay Mahad Cabaashe si uu Lascaanood u qabto 3 beri oo ka dhamaystay 18 May aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooni oo maxaa ugu dambeeyay iyada dhankan xogaga SSC ee ku sugan magaalada Lascaanood maxay qorsho wadaan maadaama ay arkaan in si adag loogu soo duulayo la doonayo in magaalada Lascaanood gacanta lagu dhigo horta xalay ciidamo ayaa direen oo waxay u direen meesha lagu magacaabo Samakaab waxayna dhahayn waa in dhabar jibis ahaan aad ugu soo qaadaan ku soo weerartaan ciidamadii xalay marka meesha way gaareen laakiin dagaal kuma qaadin oo Mahad Cabaashe ciidankiisa la socday arkeen oo soo dhaqaaqay xabad way ka daayeen dhankan go'jacada ayaa soo aadeen ciidamada maxalli ah ee Soomaaliland marka ciidamadaas waxa la yiri in wadada kala jiraan ayaa lagu talagalay oo howlgal ay ka sameeyaan waxa kale oo jira ciidamo kale oo cusub oo beel cusub oo ku soo biiray dagaalka Lascaanood isla markaasna u diyaar garoobay inay dagaal ayaguna qaadaan ee Lascaanood ka xorayaan marka dagaalka qorshaha SSC waxa waaye 25ka bisha
وحي كذا بي إن دجال كده توسق هذا عند سومالا مش كحريان سومالا نقرش هذا حوي استديو تبعك مي سدح البريو كده من إن لا سعانه لقى سعره عند ماذا إن حال الإس سي لو ذا سقرش أي كلوتان مركا إن حنجباد إن وسع تا لو ذا عندنا واسكوس قيان أفر لا تسعه سو تاعين شلا يدور هذا حد عيد دجال كده سقوس أجر مراجع يمحل هذا دنك بري أي مجال هذا يبورت هذا دور مرا دجال كده عيد سومالا إن شلا دور هذا حشكتين سدحتين ككسوف فرت عند ماذا إس سي أو هل تكن كيسو بند كتير حشكتين إنه يهي إن إس سي دبر كذا قرنات مركا وحيواس إنه ويجران أو إذا أنت محل دجال قص قص يهوب لك القبضة جارسة هنا القبضة دي وحمل له بعد هذا إن مذا في عدنا إس سي وحكست مذا في وعسلة وكو اللي بقى لوسو جرع جرا لسعنت كو قدر اللي مذا نحدا هذا هل مدفع سوري ذن كنت أنا كردي أنا مشي لجوج عد جوج عد وجوين دون تعرف كاس سمالا هل مدفع سوتورت أفرت بريو لصدا في سمالا هل مدفع سوتور دجال توس بس أو محل قص قص موجي مذا في عدنا لسعن له جرع جر جوك تذا ويجوجي سمالن مركا دغال هدي هل مر لسغلو ولا اسكو دمان كرا اون مركان جنتالدا اس اس سي كاسات وا كو بي ام كا عس عسلا او مركا ور بغال لسعن لو دمي كو اس اس سي كاسدان مركا هو فر بدن اس سي سو غدتي ان لبد نعن واخ اسكو دارنيان ان ميد ولب و خليه هي كانا قلدن اي كانا ارغخسا اي كانا وير نو هايو مركا ان واخ املس لبد قلب ان اسكو سقيان دغال كن او بلاون دونا وقتي نقطبه حددان ciidmada waxa leeyahay ciidma saxan aya sortaagan oo meesha liiraado agmaraga oo labada dhinac ina xabad bilaabta laga baqay saacadan la joog hadda in wararkana soo gaaray wax sheegeen in samakaab meesha liiraado in agmaraga in la score fadhiyo laga yaabo in rasas ka bilaabo fargudub aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia waa ay noo soo socdaan laakiin bal waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo dhanka iyo Muqdisho oo ah in xisbiga loodan jiray nabad iyo nolol gabi ahaanba ay qaabteen gudi uu la tilmaamay in oo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gudigaasi oo la tilmaamay inay la dagaalamay doonaan musuqmaasuqa hadaba qodobkan ayaa isdul taagi doona khilaafkaasi labada xisbi waa xisbigan haatan UDP oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hoggaaminaya dalka Soomaaliya iyo waliba xisbiga taageerada badnaa ee loodan jiray nabad iyo nolol haatan saaxada ka maqan hadaba arintan ayaa wax ka weydiinay gooni gooni oo qaabkii wuxuu socdaa aan horta aan nabad iyo nolol waxay ka hortimiday qaabka wax loo magacaabay iyo gudigan dawladda federaalka Soomaaliya magacaawday ilaa todoba xubnood sideed xubnood la sheegay in la magacaabay waxaana ku jira sida wararkan ku sheegney in gudoomiyaha gobolka Banaadir Madale iyo wasiirka arrimaha dibadda Haruusa ninkii la yiraahdo waxa kale ku jira in sheegan ninkii la dhahay Abshir Bukhari oo madaxtooyada ah waxa kale ku jira rag far badan madaxweynaha ka agdhow ayaa la magacaabay haddii dadkan waa dadkii laftigooda la baari lahaa ha dadka marka waa laga shakisan yahay in waxa leeyahay dadka qaar waxa la rabay in lagu soo daro hada nabadii nolol waxa ku doodaysa waxa la rabay in lagu soo daro wasiirka arrimaha gudaha maadaama wasiirka arrimaha gudaha dadkan waxa loo xirsaaray inay soo tirakoobaan hantida qaranka inay soo tirakoobaan wixii maqan wa inay soo tirakoobaan dadka masuuliyiinta ah ee hantida sida gaarka u isticmaalay ama dhul dawladeed gatay ama dhistay ayaa la rabaa dadka inta badan waxay saadalinayaan ragan rag la saaxiib leh inay dhistaan guryo oo si sharci darro lagu dhisay waxa kamida yar lagu magacaabo maslax oo madaxweynaha Xasan Maxamuud Adeer u yahay ayaa kamida inuu guri magaalada Muqdisho si sharci darro kaga dhistay waana taliyaha guud ee madaxtooyada in waxaan Adeer waxa Xasan Maxamuud waxa kale oo kamida ninkii Al Cadaala oo ah sir ku xeynka warfaafinta asagoo guri ayuu Muqdisho ka dhistay oo in loo maleeynaayo inuu boqolkiiba boqol ee dawladda ee hantideed ay tahay marka dadka wax loo diray waa rag qaraabo leh ragani madalo kale wiilka Xasan Maxamuud oo qaraabo la yahay ninkan lagu magacaabo Buqaarin wuxuu qaraabo la yahay ninkii raado Al Cadaala oo asoon guri ka dhistay marka dadkaas ayaa soo tirakoobay marka nabadii nool waxay leedahay dadka la magacaabo gudigaani ma saxsana wasiirka arrimaha gudaha kale hanti dhowrka qaranka kale ee maxkamada sare oo kale in lagu soo daray ahayd si ay ayagu macnaa gudiga joogteen oo maadaama ayagu aysan qofna u yahaneen inay dabagalka wax ka qabtaan ahayd ee si hadii loo fiiriyo warka nabadii nool ay ku andacoonayso waa run sababtoo ah xal rabay in gudiga inta laga balaariyo marka hadii tirakoob dad loo diro oo dad kale oo tirakoob ayaan qayb ka mid ah dawladda ay wax hanti ah inay dhacaan lagu maxay raahdaa sheegan andacoonayo waa arrin qalad ay noqonaysa cadaale waxa la sheegayaa waqtigii maxaa Cabdullaah Farmaajo oo joogay waa asagoo sir ku xeynka warfaafinta ahaa ilaa iyo hadda inuu hanti dadweyne u qaadanay een marka een waxa la rabaa in wiilka Xasan Maxamuud Adeer ku yahayna hadda Xasan Maxamuud inta la doortay oo qaataal leeyahay gurgan iyo dhulkan oo dhistay oo dhistay waliba kan Al Cadaala wax la leeyahay waa dabaq weyn oo ma garanaysaa kan cadaala dabaq weyn oo caalami waaye een waqtigii maxaa Cabdullaah Farmaajo oo korashimay gurga sida la sheegay oo dhulkaas qaatay een marka dabagal ayaa lagu hayay dabagalkeedoo lagu hayay dawladdi ayaa meesha ka baxday hadda een waxa jira ninkan ayaa wiilkan oo maslax liiraado oo Adeer u yahay madaxweynaha asagoo guri ayuu magaalada Muqdisho ka dhistay ayadana baaritaan ayaa la rabaa in lagu sameeyo marka dadka wax loo
صدره وحال روا ضد مهم إن معناها لو صدره وأنا عندنا وحنين رجال سمرك إن وحو نبدي نقولك أن دعونسا إن رجال مجاوبنا وحبك جيرن رسالتك أو مجاوبها دي ما أنت لو يدي ما غي هاي اللي راح تلو سنة خونا لقيا وين مرك إن نكل علي رعلي ها رزارك يا عاي رزارك يا علي رعلي مرك وحولي هاي جود جان وقلدي يا سيدي سبب بقولك وبقول جود جان ما صح سنة ضد قاب كل مرة إنه مجا لو بحين مجا في عم بما هن ولي مرك وحياة وفر بدن أي لون مجا عني هو أنا مجا رنا جود جو حوي دب حقيقة هذا أنت أما تركبك أنت ذا قرنك مرك وحول ضدك تركبك السمين أي يضدك بحال هذا إن إيش اللودري ما صح سنة ولي مرك إن ورلي أي كورت مت عادي سلمرك يبا إن ودي نقول نعرض سويد جديدين وحين لي هن أنت ذا قرنك قاب كل تركبه سحمة تاسع إن معناها أنك أبارينا مرك dad fara badan waxa leeyihiin dadka hantida ee loo diray inay soo baaraan ayaga naftooda hantay heestaba arintaasna waxay keenaysaa dhibaato fara badan laakiin waxay keenaysaa in 100 qofood ama 200 qofood oo hantida qaranka dhacday 5 qofood oo ayaga hantida dhacday loo diro taas waxay keenaysaa in intaas 100 qas qofood meesha ay ka baxdaan 200 qofood kadib 5 qofood wax dhacaysa ay soo harto marka hadho waxa laga rabaa cadaalad madaxweynaha marka 100 qof soo gudbiyaan oo meesha laga saaro in ay 5 qofna lagu soo laabto xisaabta lagu daro maadaama hantida qaranka la xisaabinayo dawladda laga xisaabinayo xasan maxamed naftigiisa iyo dadka wasiirada iyo xilwanaada dhamaantood ilaa tirakoobo oo macnaha hantida qaranka loo diray hantida dhowraha guud ee qaranka inuu xisaabiyo marka arintaas ayaa la isku heystaa nabad nolol ay koortimiday maxamedullaah farmaaji iyo ragii maxallada fayanadu ah iyo cali علي ويديدين إن محلنا جودي لما جعابي سسحنا لما جعابنا ليهن هنتذا إن الدورة هم واحد لدبا قالوا يسحسن تاعي لكن جودي يخاف كل عمري أيديدين فرقدو أديات بعد ما هسنتين داو ضيا